waxaa habeennimadii xalay ka dhacay magaalada johnesburg ee dalka koonfur afrika munaasabad lagu soo dhaweynayay doctor cabdi faarax jirdoon saacid uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya u magacaabay inuu yahay ra-iisul wasaaraha soomaaliya 4 sano ee soo socota. munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda ku nool magaalada. munaasabadan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay waxaa goobta ka hadlay dad iskugu jira culimo, aqoon-yahano, arday iyo waxgarad. dhammaantood waxay ka wada simnaayeen in ay ku faraxsan yihiin ra-iisul wasaaraha uu madaxweynaha ku dhawaaqay. waxay kaloo sheegeen inay ka codsanayaan inuu si degdeg u soo magacaabo ra-iisul wasaaraha golaha wasiirada uuna ka soo xulo bulshada rayidka. waa kuwan dadweynihii ka hadlay goobta munaasabada ka dhacaysay. tani أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. صدق الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. taas ayaa muujinaysa isuimaatinkeena inaan ku muujino farxadeenna. waa soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha. waxaa weeye Soomaaliya 20 sano iyo ka badan ayaa dhibaato haysatay. hadal waa dhamaaday. ay ka mid tahay siday ugu faraxsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. munaasabadan waxay ku soo beegmaysaa xilli munaasabado dhowr ah ay ka dhaceen caalamka intiisa kale oo ay Soomaali ku nooshahay. ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankani South Africa ayaa filaya inay ansixiyaan golaha baarlamaanka doctor saacid. maxamuud cabdullaahi xuseen aboke, TV-ga caalamiga Royal 24, magaalada Johannesburg ee dalka koonfur Afrika.